كرو وعرو وراكسن إذا هان تيم باي خيارته هو ذا نقال حيدي داي ومركا لأي برامج كاني فاقدا دورا ركا قضو بضا دورا ركينا كو مغلي دونتان وحاكم إذا قلبيت كا ستي اي دولة ديغان كا سومالي دا ولي حالة دوي عكيران تاي قضو نقميت كا قول كا ستي ايا ورمرتويت كا سو ساري دقام كا اي عدمد اي توبيا كو سو قادان عيدن كا ليو بوليس كا اي دولة ديغان كا سومالي دا اي دورا يهينا اي قداحا او قران تقبوين كا عندوفا عدايتو قربا عيسو اي دالة هلاي معين شرقول كا وين اي عدمد اي توبيا او ديغان سراكيش ليو بوليس كا اي كو سوان قلبيت كا ستي إذا ما راسي أي سلوك وين وقبت بعدين لقول الدولة يكبي هم بس راكي جاسين لقو خارجيو محكمة دي كما الكاتكراي أي هذا ما بيس عسري أي دوم دحويني محكمة دي يكحوغان كيسي أي هم قو بسكو عسيرين كتاج ورين أي أوت دجي مركينا كأغبراي سيدو كلام لتريك سو إيتوبيا أي دولة وين كوا يكبدح الصوماليا أي دو بيراح الصوماليا حزاها الدقن كبي هم اللو قيبين يهوب آت وطير بدنا إذا ما دايتو بيانا أي هوك وبنا كودا بريان كودها دل كالصوماليا موسى بيح عبدي ومدحينها مامون كالصومالي لانا يقوى جهن مقالادا دي السبب أي عازمة دل كإثوبيا سيو قلن كوودوغو يشيسكي كودي جنوري دي السبب وكوكري نبي أحمد يما دحوينها مامون كالصومالي لانا دولة الصوماليا يإثوبيا أيا لان أحد حادنا يتغينا دولة دل كالتركيغا أيا دي هورو مرمى بركة كتن بيس صوتر أيانا وده بتاع سيوك ده بكرة وفاة فاصلة يا وركنا كوي جينا برامج كوا حاجة لقى بيلا يا صاحب كي جوني جوني وصلوا وحتى جينا قلبت كستي ولي حالة دوا عكرن تاي ولا اسمري لا يا إذا ما صار ما ده واحد مدة إن أي عينك يوتيوب يا مر أي سويدي دونان ده قال أنا ما هدي دوني هالك سكت عدونه إذا ما يوتيوب يشر قول وين أي ولد جنس راكيش اللي يو بولس كان لكن إلى ما هدي ويكبت بعدين ولنا هالك سهول عوسا يكتعن اللي يو بولس ما حكوا برارون إن إذا ما يوتيوب يا أي ده قال سوق هاي دونان لفيز كأي حدا وده قمتكو ورمتيه يسوس الرأيضا وفيرن دولنا إيه قوني وسيد وارتا إذا ما دي توبيا يسيدا برايد كها دقال كوكو صوب بيرين إن شدو هاد يالا ماسان تاي إن أرتا إذا ما دي توبيا دقال كوكو صوب بيرين وين إسا عدايين وحيين وشيغان وحيشيغان إني عفرتا نولك حتى حوكا كويس تاي عن نوفي عدايتو يقربع سينا لقلي كرين مركا أرو حيشيغان عفرتا بنين دوتو سوماليان يسينا بدو تقلي دونان مركا دمرو يسبدلو حدا سوماليان أرجع ساتين نولك أن نبقلي كرتان إيوا دقال حتى سوق شان وحال كيس كدريم كرتان مركا إنا شارك بدشين أو ستو سدور دي توبي مركاسي أن وبرتاي عفرتا إن اللي صاحبان هاي أنا قال سلجرنو إذن كنوا حيدين تلاتي أتسوق شان بركاني إن حبت مركاسي لدين جيجلين دونا سانكا تاسو حكا ديغان تاي ان سي توسا لوكال بحاي او ايتوبيان اي سومالي لوكال بحاي عفرتا ايتوبي انتي دكال اسكو نعي نوضان سومالي دكال اي دار نعي نوضان هالكا مركا ديغان لوين اي اكي مانكرو ان وحان لدريم يا ان وزارة الكاشانيك اي ارتا كيخيب قادان ايسو اي لا دهاي عفرتو هالا عاويو يا بلوكا لقبسانين او ياسن سومالي بلوكا اي لا هاد اسي دبو قبسانين تاس نو حيدان وا حكين ايكو دونتا فشل كوي ما دو عفرتا ورقلكي لحسن كور ايكو قبسانين ديغان دهاني مركا dagaalka ee waxa way anaga gobol ma noqon karno haddii saddexda degmay naga baxaan ay leeyeen oo gobol markaas muuqdo in ma noqon karno in arintan markeedo shirqool ay ahaato Soomaaliya dad kamid ah ayaa ka qayb qaatay hadda marka dagaalkii wuxuu maraya Soomaaliya iyo Ethiopia meelo bay noqotaba canfartina waxay ku milantay ciidamada Ethiopia oo dareeska inta iska bedelay canfarta la jirjiray waxa ka mid jiraan hadda si toos ah ay isku dhex galeen waxana hadda aan dareemayna in hadda dagaalku ugu weynaa uu dhici karo muddo soo socdo عفرتنا أي توبين عادي كمل نقطتين دولة أم حليلة دولة دكان الصومالين أيجوا إسكتشتين أيجوا راح يعنو مركان كذب توبي يعفر إسكت مت أي نويهن ما دام مركه راء أن أم ليلى توبين الرحات كتاعي دجال كصعود شرق الله حليس أنا الصومالين أقول جالس إسوا بحدي هذا وجه كذب بيا أنا جا وحن العدة العدة أنا رجنا عكتر مرنينا مركه دجال قوي نادا إيشلو إيجونيو إذا بس الصومالين ولي هالكي أي مجال هذا عندو فو أجرح لأن فيسك أي كجرا عندك اليو بوريسك كيف يهنا هو بربري بحول هذا الدماء يوم التري توب الأحمر دوانا إذا ماذا توب بين خبر روس أي هل كاسي سواء سواء تورين أما سواء بحرافيان الأضياش هذلينا أيونا ده هذا الكود هو درج سوء عدا إذا كسوما له حتى وأمر سويان بل لا ما ممكن ديان كسوما له أي فرير ودرن ما لا يعيش سوما له سكوت ده مجال حب كرر يوم التري يقول حتى يلعب نلفه ها ده مركلي ريد مجال ده مجال كرتان توبيا كير هذا مجال سوء كشان أنا كده كسر سارين ألوير وحده مجال ده أنقلنا من إذا كيرين مجال ده مجال الصومالين إن النوع سأسن عفر أو ركن الحب سأسن مجال كرن ركن وكل ما نحن هذا مركو حد ريم كرتا إن مجال ده عنوف مرد ويجيل دوران عدنا الصومالين يدك الدول دجال كشعب إنتو ده بقى صوبتوا دجال كي نوجي كلو يا شيء
دولة إثيوبيا دمرك مقالة لسوق الحيرة تاني وراء سوق قادة أم الدخان لغو بالهواء سوماليا قرشة سوينا على استنا سوماليا وأنا كنت تونا ذا إن قرشة وين الله رجع يجست مقالة إن لم ينعي ودع كرتا إن حاليا أمريكا يقلان الدخان لغو بالهواء ديارة لسوق ودع كرتا لكن صحيح على ذي سن إن مقالة قصان عيد إثيوبيا هذا مركز سوق الران إن إسكت عين وخص بيهن إن ده ك دولة دكان سوماليا يريد بورس كوا إن هو دمتي إن هل كان كلبح نشلو كلبح لا أيوة مغتاشلو قريو وضيلاش قبل كستي garhan beesha ciise wadmurtida ay soo saareen raisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed waraaq furan ayaa loo diray oo lagaga hadlay xaaladda gobolka City iyo talaabooyinka ay qaadeen military dalka Itoobiya raisul wasaaraha Itoobiya waraaq loo diray waxyaabaha ku xusnaa waxaa ka mid ahaa hadii Candhuufo iyo Cadeeyto aad u ogolaatay inay canfari leedahay ama canfar aad siisay ciidamada military Itoobiya aad ay xoog ku haya ee taasi anagu nin dhulkiisa la qaatay meel u jeebsada ma haye dagaal ayaan galayna wuxuuna noqon doonaa dagaal Ethiopia iyo Soomaaliya laakiin hadda Ethiopia lagu wada noolaado Soomaaliya ay qayb ka tahay Ethiopia waad ogsoon tahay dhahays ka diray ra'iisul wasaare sida ugu dhaqsaha badan aradan u soo farageli aan farra magaalada ka baxan Soomaalida magaalada loo banayay inay gasho hadii kale waxa kale sugnaa waa xaaladdu ay ay dhaafta geeska qaba dhaafta oo ma artay aan waxba laga qaban doonin xaaladuna ay qori noqon doonto waxa la isku wareystay kaliya aniga qoriga afkiisa waxa ka soo baxaa waqti aan aad wax laga maqli doonno ay gaari doonto anaguna aan go'aan qaadan doono inaan dalkeena difaacan hadan Soomaali nahay marka odayaashan hadalkooda ma laga yaabaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu garwaaqsado sababtoo ah haddii maanta Soomaalida Itoobiya ama Soomaali Galbeed ay dagaal la gashay Itoobiya dagaal uu bilowday Itoobiya Soomaali Galbeed ee barnaamijkii Itoobiya waxa fashilmaya koonfurta iyo Soomaalida xorta ayba fashilmaya oo gabiyaamada Itoobiya waxa ka dhaxay ku galeysa halkaasi oo ciidan Itoobiya halka ka soo talaabi doono ma jiri doono walaad waxay noqon doonaa Itoobiya Soomaali marka malaga yaba Abiy Ahmed arintan soo farageliyo oo Soomaalida hadda u heliyo uma badno sidoo Abiy Ahmed markii hore waxaan asaga ka dambeeyay qorsheygan asaga waday markii heshiiska badda Israel lagu hayay Soomaalida kala istaagtay oo isgarab istaagtay oo ay diiday arintan ayuu bilaabay inuu marka Soomaaliya caadiyo sababtoo ah Soomaalida dal iyo dowlad meel bay joogan waxay isku raaceen in Itoobiya laga difaaco dhulka iyo badda Soomaaliya kadibna waxa uu arkay dadka shacabka dowladdeegaanka Soomaalida inay hoos ka taageersan yihiin Soomaalida kale ee walaalahooda ku sugan Soomaaliya gudaheeda taas markii waxay muujisay inuu cadaalad u qaado dadka dowladdeegaanka kadibna canfar iyo balaay kale ugu kiciyo haddana uu markaas garab siinayo nimanka la yiraahdo canfarta markaa uma badno in cabashada beesha ciise ay dirtay intii Abiy Ahmed gaartay in laga soo jawaabo uma badno umana socdaa oo aan qorshe wax la isla ogyahay waay sababtoo haddaad nin maanta nin kugu soo diray ninka iska celi meel soo saar ku yiri haddaa asaga u dacwood ka waran waxba waxa dacwadiisa ma soconaysa sababtoo wuxuu leeyahay ninkan iska celi haddaad aniga waxba ay soo raadsanin teeda kale ninka kugu soo dirayn oo kugu soo hubayna wuxuu leeyahay hubkan qaada ninkaas ku soo dir marka qof dhexdhexaada oo wax maamuli karo ama daacad ka ah ayaa markaasi waxa loo dacwooday Abiy Ahmed oo kale looma dacwo karo oo nin dhexdhexaada ma ahay waa nin ugu talagalay in canfarta dhulkan ay qabsato Soomaalida la barakiciyo waa kan hadda ciidamadiisa isla gishay soo saarayaan in argagixiyeen dadka dowlad deegaanka Soomaalida taasna waxay ku muujinaysaa in Abiy Ahmed uu markaa kala diray dad Soomaaliyeed aan wax aan tiber aysan lahayn oo saaray dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waa dad dhulkooda u dagaalamay waa dad xaq u dirra waa dad dhahay war naga leexda anaga dagaalmara dhulkeena noo daaya ee dhulkeenan xoogan ku qaadanayna Soomaalida joog in la caburiyo oo dhulkooda xoog lagu qaatana Abiy Ahmed saa ka dambeeyo dacwada uu gudbiyeen ciise beesha ciisena waxba kama jiraan dhihi karaa ee waa mahadsan tahay gooni oo sidoo kale dalka Itoobiya qaybta waqooyiga sida axmaarada iyo maartay gobolka Tigray xaaladdu aad bay u cakiran tahay gobolka axmaarada wali dagaaladu way kasii socdaan faana iyo military Itoobiyana si weyn ayay isku hardinayaan furmaha hore faana waxay sheegtay inay ka gudubtay buundo adag oo muddo dheer haday kusoo dagaalamaysay waa dhanka jamhadeynta una gudubtay inay cudud ciidan oo hubka culus isticmaali kara ay yeelatay arrintaas oo dowladda Itoobiya walaac badan ku abuuray saraakiisha ee furinta ku sugan aad muddo dagaalka inay dardar gelinaysay gobolkooda ay gacanta ugu dhigilayaan kadibna ay go'aan ka gaari lahayn meesha loo jahaysanayo sidoo kale gooni uu maxkamadihii ugu sarreeyay ee gobolka Tigray ayaa dhammaantood xilka iska casilay madaxweynaha maxkamadda sare ee gobolka Tigray iyo ku-xigeenkiisa ayaa waraaq u qoray madaxweynaha ku-meelgaarka Getachew Reda iyagoo ugu sheegay inay xilkaasi iska casilay aynan la wada shaqeyn la siiyeel doonin sidoo kale waxaa la leeyahay maamulka Tigray maamulka hadda uu Getachew madaxweynaha u yahay waxay ka shaqeyn la'yihiin guddoomiyaha ugu sarreeya Gabrazion Gabra Michael oo ah ninka guddoomiyaha ka ah xisbiga oo nin daah gaaraysa dalka maamula ama qoomiyadda Tigray oo si weyn ugu kalsoon tahay oo ninka go'aan munaasib u raali ka inuu madaxweynuhu samayn karin guddoomiyahana inta badan meesha si dadban u maamula marka gobolka Tigray iyaduna hawshu way iska adag tahay
waxa la ciidamada Tigray waxay ku sii fidayaan gobolka Raaya ayay ku sii fidanayaan calaamado ciidamada dib uga baxeen way ku noqdeen meel ay hadana dad axmaaro rayidayna ay halkaas ay ku laayeen ayagu bilaabeen beegsiga dadka indhaha u ah bulshada oo si dadku ay goobahaas oo kala cararan Ethiopia Ethiopia ayaa soo fargeliyay calaamada dad rayid ay ku dhimay shirkad Tigray waxa lagu wargeliyay inay joojiyaan howlaha ee magaalada ka wadaan laakiin dhag jaraqmayn u siinay wali hawshooda ay wadaan meelaha bulshada aad bay deegaanadaasi uga barakacaysa ee gooni dib ayaan kugu soo laabanayaa ciidamada militariga dalka Ethiopia wali waxa ku sii qulqulayaan koonfurta Soomaaliya waxayna galayaan xuduudaha deegaanada xuduudaha ku teedsan oo dhan koonfurta waxay ka sameysteen saldhigyo sida Bay iyo Bakool xuduudahaasi oo dhan saldhigyo laga sameeyay gobolka Gedo saldhigyo ka sii Hirshabeelle ee maamulka halka ka dhaca xuduudka ayaa way ka sameysteen dhanka Mudug galmudug xuduudka ee deegaanka Soomaalida kale ayaa saldhigyo ka sameysteen Baaliir dhanka Puntland xataa ciidamada soo gaadhay la awtira badan ciidamadaas waxaa la sheegay inay la kulmayaan odayaasha beeraha Soomaaliyeed ee xuduudaha degan ay la kulmayaan Baaliir oo kala kulmayaan si amniga loo xaqiijin lahaa arintaas oo dadka Soomaali la yaab hadana waxay leeyihiin Baaliir amniga si aad argagixisada oo la dagaalantaan hubba in siinayna oo deegaanadiina aad uga difaacataan xogaha argagixisada inay soo galaan ama dad amniga khatar ku ah uu dhulkiina soo galo hubba in siinayna ubka anaga inagu ilaalinayna gooni arintaas maxaa ka dhigantay ama dowladda Soomaaliya maxaa uga gol gudban horta Ethiopia dadaasigeeda muddooyinka la soo dhaafay oo socday laakiin dhowr magaalo ay galeen waxay ku galeen inay markaasi admis ay yihiin ama inay ciidamada Ethiopia admis ka darsanayeen sida magaalooyinka hadda Dola oo kaleeto iyo Xudur iyo Baydhabo iyo magaalooyin kale ay joogaan waxay iska dhigeen inay admis yihiin laakiin ciidamadooda admis iyo kuwa kale ee isku dhex darsanaa ayaa la kala garanayaa sababtoo ah markay 3000 admis ay tahay 5000 6000 waxay soo dirayaan oo dul socda taas oo ah midda dhibaatada u keentay dadka Soomaaliyeed culayska weynna ku rolaysay xuduudaha Soomaaliya iyo Ethiopia wadaagaan Ethiopia waa run inay meelo badan kusoo duushay way jirtaa laakiin dhanka Hiiraan iyo Galmudug inta badan kuma badno laakiin meelaha ku badan yihiin waa gobolka Gedo iyo Baye Bakool waa meelaha xarumaha ay saldhigteen waxaan ugu talagaleen in hadhow Soomaaliya gudaheedu dagaal ka dhaco inay isku fidiyaan dhulka Soomaaliya ka dhex dagaalamaan walow aysan sahlanayn in dhul Soomaaliya ka dhex dagaalato jidadkana laga xiri doono ciidamadana halkaa lagaaga dhamayn doono Soomaalina u yaqaana Ethiopia iyo Abiy Axmed Weli Abiy Axmed Soomaalida kuleelkeeda muusan arkin malas ayaa ogaa kuleelka Soomaalida ay leedahay ee dhibaatada kala kulmay Muqdisho markay ciidam istaagaan iyo iidaala sida loogu dhameeyay waqtiga maxkamada ay la dagaalamayeen dhibaatadii uu maray malas anaaba ayaa ogaa laakiin kan hadda jooga Abiy Axmed waxba muusan ogeyn sargaal iska ahaa Ethiopia Soomaaliya loo diray waxaas oo maqli jiray laakiin jabka iyo joogtada ay soo gaari jiray ciidamada wax badan kama soo galay hadduu xoogaan doonaa dagaal weyn inuu dhici doono Ethiopianka uu ku qoray gudaha Soomaaliyana waxay sheegeen 31 December wax ka dambeeyo askari Ethiopian hadii lagu arko in madax laga toogtay dowlad Soomaaliya amar ku bixisay taas marka waxa fashil weyn ayaa ka dhalan doono Abiy Axmed iyo ciidamadiisa ku ciyoobi doona marka dagaalka ugu weynaa Soomaali Ethiopia dhexmaro dhawaan ay markaas dhici karaan shido waa maasan tahay gooniyo sidoo kale Muuse Biix Cabdi waa loo yeeray wasaaraha Ethiopia iyo Adisaba looga yeeray martiqaad rasmi oo ka yimid madaxtooyada dalkaasi Ethiopia ayaa Muuse lagu casuumay sidoo kale waxa la leeyahay wafti ayaa intuna Muuse Hargeysa kasoo bixin gaari doona Hargeysa maxaan ku ognahay horta Muuse Biix waxa uu yeeray Abiy Axmed waxaana laga yaabaa inuu tago magaalada Adisaba waxaana martiqaad u sameeyay Abiy Axmed ka dalka Ethiopia kadibna wuxuu rabaa in heshiiska la sheegay dhici doono ama dhexmari doono Soomaaliya iyo Ethiopia ka hor inuu Muuse Biix heshiiska ka saxiixdo si uu heshiiska u gabagabeeyo marka heshiiska waxa lagu balansan yahay 30 bishan kan asaga oo rabana labada maalin ama 3 maalin soo socoto inta bisha aan la gaarin oo heshiiska aan la gaarin wasaaradda arrimaha Turkiga ku kulmaya dalka Turkiga inta la gaarin oo rabana fan gaarsiiyo marka qorshaha uu ka leeyahay waxay tahay inuu yiraahdo heshiiska hadda naqin gelinayna markaan hadhow xarna waxaan ku gorgortano oo Soomaaliya kula gorgortano sababtoo ah wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ay wax tiri doonaan Ankara waxaana la kulmi doonaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakim Fidan ninkii yiraahdo taas marka shirkaas meesha ka dhici doono iyo muranka ka dhex dhalan doono ka hor ayuu rabaa Abiy Axmed inuu wax suurageliyo heshiiskana dhaqan geliyo marka Muuse Biix ugu yeeray inuu yimaado magaalada Addis Ababa kadibna kulan ay yeeshaan heshiiskana qalinka lagu duugo qaybtiisa labaad kadibna ciidamada Soomaaliya macnaha ciidamada Ethiopia Soomaaliya galaan oo heshiiska la dhaqan geliyo Soomaaliland loo sheegay aqoonsi la siiyey halkaas ay wadadu maraysaa laakiin wafdi uu diri doono intuusan Muuse soo bixin ka hor ay waxa la leeyahay dowladda Soomaaliya xertaa inay hawada ka celiso oo diyaaradaha aan Hargeysa ku dagayn ay ka joojisaa
دعوة ذيك عرتو كده بنا مصبي حين وكبح مقالة وكبح ديار أي أيضا وديده دون تا وديار ده سودة هرجيس أي الجوجين دون عمل ما هسي لدقة قدر نويلة صعدة مثل كلام موسى حاجة أو إنه رولك استعماله وجوجو كتجو إن لا يقولك أو كتجو أو سفر كتجو قالوا محل الجذاء ده كتبي كده بنا جوجو ديار ده هو ما ده موسى هرك سلاح هذا لوجود الجيو ماشي اللي هذا إن محلها السبب تاسع قرشو يهاي ما دام الدولة إثيوبيا نفس كده درسنا هاي إن على أساس السعر ده سلكيشن هذا بريدة من قوة جان هالكاسنا إن حب بنت إن هو ده اللي جعلين دهنا واتيات كور هو ده الشباب اللي جعلي إن سلكيشن سرو إثيوبيا أنا ومركز سودان حسين حتى أكوجري ومركز إن محل هذا إن أمني قرن كده إثيوبيا مركز واحد لين كرتها إن حد ده وش كده بيو إن الدولة الصومالية والصومالان إن ده أسبوع يار توش كانوا أسرين مصبيحي خاب كده دغاء وسمينا ينا وحنا كده جت دواتها كاسي أبي أحمد مركز كذي ما عندنا تما دامه شركة لبلاسية وكوفة شل مكرة هذه موصلة ولا شركة برمو فرما يا كان صدق جون أيوة فرما يا شركة مركز وحر وصدق جون كهر إنه أبي أحمد هي مصبيح أركان وحقلن كوحلوجود الدكتور ليرادو ور هلو أنا مركز يتوه بسؤال مرونا رحمة دهنا إنه حن دحرينا يترك خذر مركز لسون فريستو ko anada anaga aan saaran doono xari already shiska waan galnaa anaga shiska madama aan galnay in qaab lagu laabto ma sahlano ee dawladda Soomaaliya waa waxa way inay wax ogolaato waa inay dikadno ogolaato waa inay wax noo furta waa in san san loo yelo shuruudo badan ay wataan laakiin cadaas kugu badan dawladda Itoobiya saaran yahay Turkiga oo og yahay dulmiga Itoobiya qadar ma ogtaa dulmiga Itoobiya halka marka ayadu isagoo og inuu dulmi ku jiro qald ku jiro aya hadana waxa laga yaabaa inuu yiraado in warshiisku dhaqan galiyo in waa isku dhamaatay dadan indhaha caalamku ay hayaan oo ay la socdaan dhaqaaqa musabbiixii iyo qorshaha Abiy Ahmed ay wataan oo la isugu tagay magaalada Addisaba ee shiska la walaaqan doono way dareensan yihiin in hadhowna wala soo dhigi doona in Abiy Ahmed uu la kulmay ee dadkan wasiiradii arrimaha dibadda oo shirka uga qayb gali doona kuma talayo wala soo dhigi doona cadeymaha iyo safarka uu ku aaday iyo heshiiska marka lagu dhawaaqay kadib inuu qaladaad sameeyay kala galay iyo markii hore inuu qalad galo wadanka la ku xad gudbay in waa loo gol yahay in qaramadu ay ku shaahay shuruucda caalamiga ah oo ku shaahay in wadanka alaab loog ah bad aan lahayn in wadamada daris kale ay bad wax ka isticmaalo canshuur noo bixiyo wax iska caadiye waana tii aad madaxweynaha Soomaaliya ka dhawaajiyay in maalintii aad la soo dhaafay in marka in ma jirto Itoobiya qorshe rasmi ah oo uga degsan in degdada Soomaaliya isticmaasho oo arimo in sax u soo marto ma jirto Itoobiya xirta in degdada Soomaaliya ay marka si qalad ku isticmaasho ama inay salli ka sameysato oo military ee farabadan ay geyso kadibna ay tiraahdo Masar iyo wixii uu soo duulo oo lacal Itoobiya uu soo socdo ayaan halkan ka hortagayaa ama ciidamo badan ay sameysana maraakiibteena anaga aan sameysan doono hadda taagan meesha la yiraahdo ee Faransiiska ayaa iman doona halkan kadibna waxa ka weerari doona hadii lacal ay Masar uu soo xad gudubto dhanka badda ayaan ka weerari doona qorsheyngaas ayuu ka fikiraysaa Itoobiya waana wax hadda ee mustaqbalka ah maayna wax hadda taagan ma marka arimaas oo isku soo wada duubay Itoobiya qaladaad waaweyn ay galeysaa waxaan caalamku markaas ku caadinayaa hadda wixii ka dambeeyo hadii ka wanto waa dhibaateynta umada Soomaaliyeed iyo ciidamada faraha badan ee Soomaaliya gudaha galayo in ayaga dhanba laga joojiyo inay ka mid noqdaan midowga Afrika xubnimada qarabeed laga saaro dhamaan caalamku uu soo xiro una qabtay rasmi ah oo dal iyo dowlad la saaro Abiy Ahmed aad iyo aad buu maasin yahay gooni daawad yaa lagu kuna waad maasin yahay barnaamijka si share garay meel fogna Garcia xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan galbeedka City wax hal ah laga mahayo ayadoo ciidamada Itoobiya ay wali ku adkeysanayeen ee Liyu booliska deegaanka Soomaalidu ayna gali karin ee magaaladaasi xaaladuna ay aad u adag tahay waad ogeydeen odayaasha gobolkaasina oo shir qabtayna waxay hanjabaad u direen ra'iisul Itoobiya ay ku sheegeen inay si mutadawacnimo u dagaalami doonaan magaaladoodana ay xoog ku gali doonaan military Itoobiya ayuu ka saari doonaan dhibaatadii halka ka dhalatana uu mas'uuliyadeeda qaadi doona ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya hawshu aad bay u adag tahay Soomaaliya Itoobiya hanjabaad kale ayaa mar kale isu direen iyadoo Muuse Biix Cabdi la ballamiyay adii sababan uu ku wajahan yahay uuna tagi doona Addisaba si uu gabi ahaanba heshiiskii ku soo ganaanado ama gabi ahaanba uu soo gabagabeeyo wafuud sare ayaa labada dhanba ka imanaysa hawluna aad bay u adag yihiin Soomaaliya waxay u socotaa Turkiga heshiis Itoobiya iyo la dhexdhigayo Soomaaliya ayay dow Soomaaliya aqbashay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya fiqniga loo yaqaan ayaa ku wajahan dalkaasi Turkiga hawluhuna aad bay isu soo tarayaan marba marka ka dambeysa ciidamada Itoobiya hub badan ayaa ku taabareen gudaha Soomaaliya waxay la kulmeen oday dhaqameedka dadka deegaanada xuduudka degan hub aad u tira badan ayayna ku firdhiyeen ayagoo ugu magac daray hubkaasi in la iskaga celin doono xoogo kubaysan oo ku soo duuli doona oo ku sheegeen inay xoogaarka gaxsada ee gudaha Soomaaliya ka dhaqaaqa hawshu fari kama qodno saacad kastana waxaa bilaaban kara iska difaacida ciidamada Itoobiya ee sida gardarrada duulaanka ku ah seyl ayaa lagu hayaa qarka ayaa loo saaran yahay
موسى ayaa gabi ahaanba ku sultan taariikh xumada ka dhici doonta qoyga Soomaaliya ee gabi ahaanba ciidamada Itoobiya ay fadhiisimaha waaweyn ay uga sameysan doonaan qoyga Soomaaliya barnaamijka si share garay meel fog na gaarsiya qolba wixii ka soo kordho qodobada warkeen isoo dulmaray halkan ayaynu isoo gudbin doonaa tan iyo kulanti dambe sida ay nabadgelyo.